waxaan ka xumahay marka koowaad in wasiirka waxyaalaha qaar oo guddiga hadda ka hor uu ka horsheegay uu beeniyo aad baan ooga xumahay waxaan kaloo sheegayaa ma taqaanay waxyaalaha qaar ee wasiirka guddiga uu ka horsheegay inay iyadoo recordi la heli karo wasiir mar labaad waxaad guddiga ka hor sheegtay in markaad garoomada la wareegtay aad 50 qof aad shaqalayso oo gunno aad wasaaradda uga qortay laakiin markaan baaritaan badan annaga samayna waxaan ogaanay inaad 10 qof ay gunno ku qaataan arrimaha garoomada wasaaradda ay gunno siiso marka waxaan rabnaa inaad labada arrimood iskala siiso aad baad mahadsantay wasiir soo dhawo alo xasan waa mahadsan mar kale su-aashiisa haddaan toos u abaaro wixii aan guddiga ka hor sheegay saa sheegta waa duuban yihiin kolle wixii duubanne intaasa caddayna aniga lafteyduna wax duubanne muu malaynaya inaan dafiri karo ama si aan ku dafiro inaa ila wadaagto waa jeclaan lahaa haddaan usii gudbo midda ah waxaa noo sheegtay konton waxaana joogto 10 qofood ayaduna waa jeclaan lahaa xildhibaanka inaan maxay toole mar garoomada aan tuur u geyno shaqaalaha ku qoranne uu si maxaa la dhahaa dibli oo usoo baaro ayadana waxaa la dhahaa waxaan diyaar u nahay waqti kasta oo ay guddiga ayna soo weydiiyaan waxaan diyaar u ahay shaqaalaha garoomada noogu qoran ama xataa haddii wasaaradda noogu timaado ama haddii kalena shaqaalahaan waa kuu geynaynaa individualan kuu dulgeynaynaa insha allah waa mahadsantahay macmiil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega idaaba adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo haddaba macmiil booqo xarumaha somtel ama dahab shiid si aad u hesho simikaarka somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo oo ku hadla